السلام عليكم صاحبيال كسر هذا كلمية برايفت سكول مجاعيقوا عمر محمد علي haddii aad ku cusub tahay kanalka fadlan subscribe dheh waxaa ku soo gaari doona dhammaan casharadeena waad ku mahadsantihiin saaxiibayaal waxaynu soo gaarnay maalintii khamiista ahayd aynu ku balansaneen buuggeena barashada grammarka ama naxwaha ee luqadda ingiliishka mega book of modern english grammar haddii aad xiisayso buugga barashada meegaha aadna weydiin macallin ku dhiga fadlan halkan baan kusoo gudbinaa khamiis iyo jumce ee ku soo dhawaada waxaad imaanaysaa buugga qaybta parts of speech ayaan ku jirnaa waxaynu maraynaa verb ama ficil waxaan filayaa inaad nala socoto ku soo dhawaada muuqaalka oo halkaa kasii faahfaahsan waa tahay mega book of modern english grammar ayaan ku dhex jirnaa what is verb waa maxay fal what is waa maxay verb فعل أما فل a verb فعلku is a word waa eray that tells us kaas oo inoo sheega what somebody waxa qofka or something ama wax shayga does uu qabanayo laba ayaan u kala dhignay midda kale waxaan dhahnay what state waxa marxaladda ama xaaladda somebody ee qofka or something ama shayga is in uu ku jiro waxa shayga ama xaaladda uu ku sugan yahay shayga ama qofka wuxuu ku sugan yahay or ama what is becoming waxa uu noqonayo of somebody qof or something ama shay waxaan dhahnay a verb fal is a word waa eray that tells us waxa uu inoo sheegaa falkaas what somebody waxa qof or something ama wax shayga daas uu qabanayo qofka ama shayga waxa uu qabanayo ama what state waxa xaaladda what state somebody waxa xaaladda qofka or something ama xaaladda shayga is in uu ku sugan yahay shayga ama qofka waxa uu ku sugan yahay or ama what is becoming waxa uu noqonayo of somebody qofka or something ama shayga example saa u fahanno tusaalahan bal ila eg the little girl gabadhii yareyd spoke sweetly si macaan bay ula hadashay to the stranger ajnabiga the little girl gabadha yar spoke sweetly si macaan bay ula hadashay to the stranger ajnabiga spoke here spoke waa macnaheed hadlay here halkani is a verb waa fal spoke halkani waxay ka tahay fal that tells us falkaas oo inoo sheegaya what the little girl waxa gabadha yar did ay samaysay hadaba gabadha yar maxay samaysay she spoke way hadashay macnaha spoken hadalkan macnaha waa wax laga soo tagay ama wax qofka uu sameeyay waxaan ku darnay spoke mar hore waxay ahayd speak okay speak haddana waxay noqotay spoke marka waa past the little girl gabadha yar spoke sweetly si macaan bay ula hadashay to the stranger ajnabiga spoke here spoke halkan waxay ka tahay is a verb fal waaye that tells us falkaasoo haddaba inoo caddeeyey what the little girl did waxa gabadha yar ay qabatay haddaba ku soo dhawaada faahfaahin intaa la mid ah saan muuqaaladeennii horeba aan ku soo wadnay haatana waxaan isla soo gaarnay qaybihii dambe ee markaa faahfaahin aan idinkaga siinayay ama in badan aan jumlado ka soo qaadanaynay verbka haddaba verbka ayaan hadda ka soo qaadanaynaa ereyga ugu horeeya ama sentencega jumlada ugu horeyso Sam is throwing the pillow Sam gabadha la yiraahda is throwing waxay tuuraysaa the pillow barkinta throwing waa maxay tuurid waa maxay marka tuurida waa verb ficil waay waxa la tuuraya ay yihiin pillow barkinta midda labaad boil karkari the milk caanaha for 30 minutes 30 daqiiqo ku karkari before making ka hor intaadan samayn the dessert macmacaanka midda saddexaad hadda maxaa markaa fal inoo ah boil karkarin waa fal midda saddexaad wash the hands
dhaq gacmaha for 1 minute hal daqiiqo because sababtoo ah dirty hands gacmaha wasaqda ah ama gacmaha wasaqaysan cues waxay sababaan corona ay sababaan maxaa fal ah wash oo ah dhaqis dhaq lagu dhahayo ama lagu mid afraad I am selling my cell phone waxaan iska iibinayaa mobilkayga gacanta and my laptop iyo laptopkayga maxaa hadda inoo ah fal inoo ah selling oo ah iska iibin buyna waa markaa wax soo iibsanayso sell had waa iska iibin halkaa ayaan kusoo afmeeraynaa casharkeeni mega book of modern English grammar waxaa inoo badan ah muuqaalkeena iyo muuqaalka aan ku kulmi doono sida iyo amaano Allah